waad kasoo dhawaada walaashay ma soo maanta waxaan rabaa lugayska meesha maalmaba aan ku lugeeyay inaan idin tuso waan lugeeyaa marka meel aan kusoo lugeeyaa marka waxaan rabaa meesha maalin walba ay walaashiin ama mansuur ku lugeysa maanta inaa idin tuso lugeeya aala aadaa lugee ka shidanta marka waxaan rabaa lugtaas meesha aan aado inaa idin tuso meel jananjar aan aadaa aan kusoo lugeeyaa waxaanu sii socdaa 4 daqiiqo oo sii socday 4 daqiiqo soo socda iyo jaranjarta markaan koraayo marka waxaan rabaa inaan idin tuso kaalay ila arka ila wadaaga meesha maamulku kusoo lugeeyo lugeeyaa galab walba wadada aan maro aan rabaa inaan idin tuso oo galab walba aan kusoo lugeeyo asalaamu calaykum asxaabey soo dhawaada waa walaashiinimo mansuur maanta waxaan rabaa inaan idin tuso galab walba meeshaana ku lugeeyaa yaa maasha allah dadkan wadankoodu way quruxsadeen way raaxaysteen anakana ilaahay wadankeena wadan qurux badan nooga dhaco qoraxdiyaa sii dhacayso waa cadceedii meelahaas xataa jiimi yar oo meelo yar oo lagu jimicsado oo friye wax ordaayo wax lugeynaayaan ku dhah mar dhow waxaan koreynaa janajartaas weynaan koreynaa markaa saxaabta soo dhawaada meeshaan jawi qurux badan aan ku dhaha saxan saxan roob maa la dhihi jiray yaa iyo galabkii oo sii dhacaayo kusoo dhawaada meel aada u qurux badan aan joognaa waa saxaabey maaragtay waxaa fiican maaragtay in maaragtay qofka uu naftiisa waqti geliyo lugeeyo raaxeeyo meeshaan waxaa waa meel yaroo maaragtay oo dadka maaragtay korkaas yaa lagu soo socdaa meel yaro waxaa waa meel oo ma garanaa af soomaali wax lagu dhaho laakiin waxaa loogu talagalay dadka maaragtay meelahaas korkooda dadku kusoo socdaan dadka meelaha dheerdheer ka cabsada iyo waa meeshaan loogu talagalay inay kusoo socdaan marka anaka laakiin waxaan u imaanaa buurtas jananjartaas dheer inaan korno kasoo degno dadaa 5 mar koraan dadaa 6 mar koraan dadaa 7 mar koraan meeshaana dadka loogu talagalay dadka meelaha kale dheerdheer ka cabsado xarkahaas korkoodii meelahaas ay kusoo socdaan marka asxaabta waxaan idin dhah yaa soo dhawaada waa walaashiin ama mansuur waa galab maaragtay qoraxdiyaa sii dhacayso mar dhow waxaanu soo dhow saacadaan oga dhiman maqribkii marka meeshaas ujeediin meeshaas dadka korkoraan xarkahaas korkoodii meelahaas dadka kusoo socdaan meelahan meeshaan maarto waa meel lacagaa lagu galaa layskama geli karo yaa marka waa kaasa anaka laakiin jananjartaas waa waxaan usoo soconay oo usoo lugeynay socodka waxaan ku dhahay faa'iidooyin badan uu leeyahay adoo miisaankii kaa dhacay adigoo hawo fresha soo qaadanaysid geedaha caraftooda maskaxda dhan aa kuu degayso dadka xataa stresskii isku buuqa uu ku dhaco aadaa loogula taliyaa inay socdaan maskaxda dhan aa kuu degayso haddaa rabtid qofba wuxuu jecelaya inta badan dadka qaar muusigay dhagaagistaa markay lugeynaa laakiin waxaa fiican inaa maarata qur-aan intaa dhagaagishatid adoo qur-aankaada dhegeysanayo janajartaasaan koreynaa adoo qur-aankaada dhegeysanayo iska lugeyn kartaa waa iska soo raaxaysanaysaa maasha allah ayaan ku dhahay hadhowtin gurigaada iska tegeysaa meeshaan 10 daqiiqaan usoo lugeynaa kadibna janajartaasaan koreynaa 5 mar 6 mar 7 mar qof walba intuu awoodo koraaya kadibna waxaawaa 10 daqiiqa haddan guryeena u lugeynaynaa adi maalinkii waxaan soconaa lugeynaa janajartaas kornaa waa 3 saacadood marka soo dhawaada asxaabta waa walaashiin uma mansuur oo idinle maanta socodkayga meelahan galbihii ku lugeeyo kaalay ila arka jawi degan waqti samar saxan saxan roob ma aheed iyo gobolkoo sii dhacayo qoraxdi maaragtay ee godka sii gelayso aan lugeynaynaa soo dhawaada kaalaa meeshan waxaawaay meel aada u qurux badan waa coos aada u qurux badan jiq waayaan ku dhaha meel waxaawaay aad iyo aada maskaxda kuugu degay meelahan aan ku dhahay xataa waxaa la dhigay kuraas lagu nasanayo markaa buurta kasoo degtay jananjartas ayaa buurta la saaray iskaga nasanaysaa fiiriyo joogisa u qurux badan yahay fiilaa waqtiga samarka aada iyo aada u qurux badan tahay marka maasha allah tabaarakallah waa jawi aada iyo aada u qurux badan oo waxaan ku dhahay
هذه هادو في عنا كدوا جميع سلع لعان أم جدين مشان أنا جوج نعمل هذا قرح بدن حافظ دام حالا دا بالله هنا قف كي يقان يقان حافظ هذه هادو قرح بدن واي ما شاء الله تبارك الله نم عدن إلى هنسيو قبل كياسي دعايو يا دون كسالو ولو هنا يلو راح حسنا يا مركا ما شاء الله تبارك الله وراح نقول كيسي جليسة مركزود وهذا سحب تيده جوي دقن كسود وهذا ماشي أنا نفط لوج راح هنا يا ما شاء الله تبارك الله مردو نبورت سنة ترتان كورينا كورينا وكاسا هدوا كورينا مركم عيد اسم دوبي كراني و كرايو دد بدنا إلى كرايو مركاتا جانا جرت كوريتان كيديان بلاوي يان كورينا و وجيدين و كورينا دد بدنا جانا جرت إلى كرايو مركاسا في عانو اسم تانك بدنا مدوبي كري سوتنا دد كدوبان دي دنهاي وكاسا هدوا جانا جرت يان كورينا انيقو كرايو اهدنا ايدين دوبايا مركوا كاسا قواتي كسودة وهذا ناسا سحالوه قطلق لخفك روين وقبصدو وكال سي وعاوزو ما شاء الله جانا جرتي قواتي كورينا جانا جرتا وحاوا قفكي جمع سيقانو يكا أقونين كل أمد مركي كوريان قفول بواني فتورة داد سيعاتو ايهين اي اوديسين اي سبورتس ايهين عندنا قفول بمركو كوريان كنا وحكني في تورك بحيوة كيابي ساسوتا حوب يحولي نوحا موقتا داس ترتيب وكرتي مدري ميس لكن سي أرد لإن أكرتي وغس ودنا هذا دي كاد جر كاد دان سي في عان وشاقين أمركا كوريسيد أمركا وحان كود هاي إذان تاغن هاي ميشي جانا جرتي ودن بيسوا ميشي هادي جو وحاي دين دوا وحدن مارت ميشي أكسولو غيني حافظان نيكو تال ميشي أنا كورلا غاركا جانا جرتي انسو كورانو اتاسا ميشا وحاوا ميجا حافظنا حافظات وقرح بضان واي تدك تاجرين تا انت بذن دكين واغوراني دكين انجر وكسو قوري قريها او تدك ويدا دكيهين موضا لحن ومالاهم حيلي دو قريها هاوس هاوس كوق وفول بيو كيلجيس او دكين يوستول سارك او قفنا كل دكينين كالغا الباب كادكسو قليسيد لكن كوريا ايدت كأنو وذو وذاقانو ليس لديكي حافظة مالهان حافظة ايادو قرح بضاواي واغور ميش امحي ايجيرت طوان دقيق اللغيسة لكن هادا اديقا اما إلا وحالوس وصعقرا جانا جرتان افرتان دقيقو وترتيب اما كنتان دقيقو ببسيس وكاسا جانا جرتي هادا مركز كسي ديقانو كديقا ايدين دو كسو كرا ايدين دووي ماشا جانا جرت قيبت وكريسا جوغنا مركا جانا جرت كسود اسو كرتيد ماشا سا كرسيقا سا كجمع سانيسا لغا هادو كاليتو سيس مالنتك اللغا ايكو حنونين واكا سا غواتي هادو لغيا جمع سانويا ماشا جانا جرت مكسو كرتو لغا سا لغو تلقا لينا كجمع ستيد مركا واكا سا غواتي لغي ايجيا ماشا سا كجمع سانويا ماشا هانو حلوغو تلقا لي garbaha oo kale to si fiican u arki kartiin sawada gacan oo ku duuba gacan koran ku jiraan lagu talagalay garbahaada inay ku jimicsid waa marka jana jirta soo korti qaybta ugu sareysa waay ameeshan soo looga jimicsinaya marka waa ka saaqwaati andana qwaati jana jirta ya ka degeena waa ka saa degan diga anta hoos u degaya marka hoos u degay duubitaankeedu fududa لكن مركز كوريا وحروي هذاك تميلاس وحلو قلت لك قلدت كنا كنا نستان مش أو كوريسو يميل إح مش أو سيس مركز كورت كلا ده برتن كعمل على قلنا سكرا مركز وحلو قلت لك القف كمركز عواي وكلا نوف ليستو كنا نستو مركز وكاسا غادي ميل آد وقرح جنا جرتان كتالا ومارتت بذنا وصو مارت وصو aa soo maarad soo lugeeyaan soo aadaan galab iyo subax iyo ay waqti marka tagtid badada ka buux ayadu ibarama arkiisid bo afar iyo labaatan saac dada ka buuxo video gan codka gadaalan ka saaray aqwaati sidaas kula socdo codka gadaalan ka saaray soo dad badan meesha ila isticmaalaayo
kuwaakaas meeshaa meelaha lagu nasto jana jirtay kamid tahay oo maarata loogu talagalay dadka inay ku nastaan markuu qofka daaloo kale inuu fadhiistaa la rabaa. Soo jana jirtaan dad weyn iyo dad dhalinyaro kulli way wada isticmaalaan. Wali aqwaati waa degaynaa, jana jirta ayaa ka degaynaa, waakaasaa waa degaynaa. Marka waxaa waaye maasha allah jana jirta ayaan ka degaynaa ujeediin. Degaan degyaa doosan u soconaa. Marka waakaasaa jana jirta ayaan ka degaynaa aqwaati. Aad iyo aad ay muhiim u tahay hooyada maarat inay waqti nafteeda ay siiso adoon xataa hilib lahayn. Qasamaa inaa hilib kaliya u lugaysid ama iscaatees kale hilba iskaga rideysid u lugaysid. Haddaa xataa caato tahay wadnahaada si fiican dhiigaada jirkaada dhan xididadaada dhan aa shaqeynaayo waa daaleysaa. Maalinka kale si fiican habeenka ku seexanaysaa. Marka jirka jimicsiga qofba qofku ka jimicsi badan yahay mustaqbalka maaragta jimicsiga xataa waxaa looga badbaadaa. Qofka markuu duqoobo wuxuu noqonaa qof jirkiisa dhan is haysto, jirkiisa uu jiro qurux badan uu noqonaa. Marka qofba qofku maaragta ka jimicsi badnaay markuu waayeelka noqdo wuu ka fiican yahay. Marka jimicsiga aad iyo aad uu muhiim aqwaati u yahay waa inaan ogaano. Talagale jananjarta geeskeeda waa qeybta dhulka. Qofkaan rabin inuu jananjarta koro qeybtan dhulka uu kori karaa. Jananjarta waa taasaa, qeybtan dhulkana waa taasaa. Laakiin ayada iyo jananjarta markii la dhu qeybtan dhulka ka adag sada qeybtan waa dalcad wax ku caawinaya male aada u adagta. Ani inta badan jananjartaa koraa maba awoodiba qeybtaa inaa koro. Hal mar inaa koraa laga yaabaa. Marka inta badan ma awoodi aan inaan koro ma jecli. Dhulka koro waxaan jecla qeybta jananjarta inaan koro. Marka waakaasaa hada jananjarta korkeedaa joogdaa. Karaa la noqdo waqti hurdiisan aan biryooga codka saarooyaa. Marka waakaasaa akhwaati meeshaas waa meesha lagu jimicsanaayo loogu talagalay in garbaha lagu jimciyo. Marka waakaasaa inta markaa kasoo kortay jananjarta daartadeey luuq wadadaasa intaa sii martay haddana soo wareegi kartaa. Asaa jananjarta soo kori kartaa intaa soo wareegtid. Haddaa rabtidna jananjartaada ku noqoneysaa. Marka waa qof walba asaga iyo dooqiisa. Hadda qeybta jananjarta ugu koreysa waa qeybta joogno. Aqwaati qeybta ugu koreysa jananjarta hadda joogso. Anigoo jananjarta ka degaya hadda isduubaya markaan hadda dadka way ka yaraatay. Marka gabar walaasheeya iduubeyso waakaasaa anigoo jananjarta kasii degaayo aa isduubaayo dada xataa soo socdo ujeediin. Marka waakaasaa anuu kasii degaayaa idiin duubooyaa. Sidaasaa loo ordaa aan ku dhahay badan jananjarta degitaanka way fududa soo koritaanka inta badan adag. Marka waakaasaa anuu kasii degaayaa idiin soo duubay. Marka aqwaati waakaasaa meeshaasaa waxaan ku dhahay sidaas loogu leynaa uga degaynaa. Jananjarta hadda si fiican u arkaysiin. Gabaraan ku dhahay iduub oo iga dambeeyso khayr allah siiyo. Marka waakaasaa aqwaati waa ujeediin jananjartan hadda dadku ayagoo ku lugeynaya haddana kusii jimicsanayaan. Gaalada inta badan waxay raadiyaan jimicsi free oo lacag uga bixiyeynin. Meesha annaka ee lacagteeda ma aragta iska xisaabsanayn dadka xoolahooda feeree ka xisaabsan yihiin. Marka inta badan wax free ay raadiyaan annagoo kale ma aanu fahanta. Inta badan lacag free ay raadiyaan aqwaati ee inta badan aqwaati raadiyaan. Haddana kasaw anigoo koraayo fiican aad u duubi karaan dad badan ma saarno. Soo noqodka aan kusoo noqdo daata dad badana ila saarnaay. Marka waakaasaa aqwaati videogan waqti dambe aa codka saaraayaa. Marka waakaasaa aqwaati waxaa idin dhihi lahay hooyooyin haddaan nahay waa inaan soconaa. Waa aragteen yurub inta badan lama dhididaayo. Haddaadan iska shaqo badan qabanin oo aadan adiga jirkaada iyo xubnahaada ka shaqaysiinin way ku yartaa. Kas meel qabooba waaye. Marka aan jirkeena iyo xubneena maaragtay aan ka shaqaysiino socodka aad iyo aad u fiican. Waxyaalooyin badan oo socodka u fiicanya meelahan in la korkoro la socdo.
dadan xataa jaranta raysanin inaa socotid maarad aaday muhiim u tahay ilaa maalinkii ma 30 daqiiqo soo lugaysid inaa lugaysid lugta aaday u fiicanda jirka dhanee adkaysaa maskaxda xataa kuu dejinaysaa waqtigaas aa lugaynaysid intaa qur-aan dhiga iska gishid aa lugayn kartaa haddaa rabta 2 qof oo saaxiiba adinku aa ku lugay kartiin marka lugta faa'iidooyin badan ay leedahay qofka inuu lugeeyo faa'iidooyin badan ay leedahay aan nafteena ka taxadarno hooyooyin haddaana nafteena waqti aan siino xilli kugu habboon qof walba isagaa yaqaano siduu waqti u haysto laakiin waxaa fiican naftaada inaa waqti gelisid maxaa yeele haddaadan jimicsanin ma shaqayn kartid haddaadan lugeynin shaqada xataa dhibee kugu noqonaysaa ilmahaada da iska kursatid oo aata hooyaan shaqaynina shaqada xataa kugu adkaanayso marka akhwaati waa muhiim inay hooyada jimicsato aada iyo aada muhiim u tahay inay hooyada jimicsato sababto waxay u fududeynaysaa awooddeeda maaragtay jir ahaaneed iyo awooddeeda maskixi ahaaneed way isfakaraysaa waqtigaa jimicsanaysid waxaa rabtidaa ka fikiri kartaa waxaa rabtidaa maaragtay ah maxaadaarud adkaara iska akhrisanaysaa marka jimicsiga aada iyo aada faa'iidooyin badan oo aqwaati leeyahay ana waqtigeena waqtiga maaragtay waa aada iyo aada u qaali u yahay in laga faa'iideysto marka aqwaati waqtigeena aan ka faa'iideysano aan jimicsano meeshaan hadda waa kasoo baxnay waa soo dhameysanay meelo badan oo friya meeshaan ku taalo dadaa jooga ma duubi karin laakiin meelo badan ugu talagaleen dadkooda inay ku jimicsadaan oo aysan lacag dhiibin ay ugu talagaleen wax badanaa meesha ku yaalo kulli ma aana wada duubi karin sababto dad badanaa xilligay jimicsanayeen aan tegay inta badan dhowr mar aan tegay marka mar walba dad maba ka dhamaado meeshaan laakiin dee maanta waxaan is dhahay dad leh haddaa tiraa way dhamaanaa meeshaan kama dhamaanaye bal inta awoodid maaragtay wax macbileeyo iska duub marka kaasaa videogeena akhwaati sheerta ligscribeka commentiga hanaga baqiilina bliis an bliis akhwaati sheer gareeya likta ii saara wax uu kaa dhibaayo malahan gabar walaashaa aa ku faa'iideyso gabar walaashaa shili maanta siro youtube ee ka helayso ee faa'iido u tahay marka waxaa fiican walaalayaalow in lays caawiyo oo horumarka laysku caawiyo marka aada iyo aada muhiim u tahay in lays caawiyo hadda gurigeena u soconaa akaas hadda gurigeeniya aadeyna marka maasha alla tabaarakallah aada iyo aada ee meeshaan u tahay meel maaragtay aad u qurux badan hadda gurigeeniya u soconaa gurigeeniya aada u soconaa waddadan waa waddadan ku lugeena galab walba waddadaanan ku lugeena meeshiinadasaan jikab iska dhahayna lugta aada iyo aada ee akhwaati muhiim u tah aad ee muhiim u tah hadana anaga meeshaa maba noo dhawooba waana soo lugeynaynaa waana sii lugeynaynaa jaranjartiina waa koreynaa marka faa'iido weynaan ku qab badanaa xataa kaligay anima aada gruuba isku raacnaa gabdho walaalo oo gruuba dirisnahay aa iswada raacnaa marka qofba qofa maaragtay maalinka caajistida xataa qofku wuu ku dhiirigelinaa soo baxuu ku leeyahay dadka markay isku hadaf yihiin ee maaragtay meesha ka go-anta inay wixii isla wada sameeyaan qof hadduu caajiso qofka kalaa soo jiidaayo marka maasha allah socodkan aada iyo aada maaragtay uu faa'iido u leeyahay marka isku daya maaragtay inaa socodka ah maaragtay socodka badsataan daadan awoodin xataa maalinka inaa soo socotid oo ama ilmo yar ama wax kugu xiriiraan hooyo iskata saacad yaroo wax soo socon kartaa oo dee markii oo lagaa bedelo ama markii maaragtay shaqadaada ay kuu dhamaato aa maaragtay socodkaada yar meeshaa ka shaqaysid ilaa meeshaa baska ka raaciis ama meeshaa tareenka kasoo raaciis ama waxa soo raaca meeshaa metrowa kasoo raaciis intaas hadda u lugaysidaa kugu filanba ama meeshaa ka shaqaysid 2 maxada ka hora inta looga dego aa loo lugeeyaa dee waa haddaa waqti haysatidoo aadan ahayn gruubka saacadaha ugu dambeeya hurdada kasoo kaco marka aada ay muhiim u tahay akhwaati in maarad qofka uu naftiisa waqti geliyo naftiisa waqti siiyo
wadadaas dheer aan ku lugeynayna u jeedin dadka alaabta banooniga dheeshana halkaasay banoonigooda ku yeelayaan garoonkaas waa iska obin banoonigooda iskaga cayaarayaan nalkooda adduunkooda u daaro ya alla dadkaa maxay dadkooda u raaxeeyeen kaalay maanta nala soo lugeeya asxaabta lug ee maanta ka shidanta meelaha aan ku lugeeyo geesaan u lugeeyo kusoo dhawaada videogan nala dhammaysta subscribe-ka like commentiga waa xaggiina qaluma mansuur meeshay kusoo lugeyso bal kaalay soo arka galabta kasoo baxaysa taada kasoo baxaysa wixii u roon waa jawi aad iyo aad u qurux badan waa meel aad iyo aad u qurux badan aqwaati bliis an bliis waa walaashiin oo idinka codsanayso si walaaltinimo leh inaad subscribe-ka ii saartiin inaad ii sheer garaysiin inaad commentiga wixii talay tusaale ah ay igula soo wadaagtiin meelahee ku lugeysaa mase lugeysaa waxaas oo dhan haddaa awoodiin inaa maaragtay ii samaysiin waa idinka codsanaa walaalayow waa codsi waa idin baryaayaa ii sheer gareeya liketa igu caawiya commentiga igu caawiya subscribe-ka igu caawiya aad iyo aadaan idinkaga codsanayaa inaa igu caawisiin waxba idinkama dhibayso lacag idinkama gadno waxba kuma helaysiin laakiin anaa ku faa'iidaayo anigaa wax ku helaayo adinkaadaadna ii saaran iyada ii saartiinba wax aan ka faa'iidaayo.